كي مريكن كنما ماكوراي ماكورا كي أمحارة كنما ماكوراي ماكورا ماكوراي وسياي dibadbaxa Soomaalida hore ayaa yimid kadib markii shalay uu xilkii ra'iisul wasaarnimo isaga daadegay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaana dadkan ay muujinayeen sida ay uga soo horjeedaan faragelinta shisheeye ee lagu sameeyo arrimaha Soomaaliya iyadoo dhinaca kalena dadweynahaasi ay muujiyeen sida ay uga soo horjeedaan heshiiska ay kala saxeexdeen madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee gudoomiyaha baarlamaanka kaasi oo ahaa mid ka meesha ka saaraya xukuumadii tay loo bixiyay oo hogaaminaya Farmaajo doonayna shisheeye doonayna gumaysi doonayna heshiiska Kampala iyo yaran kala badan ayaa halkaasi looga dhawaaqay waxaana dadkaasi ka muuqatay wajiyadooda sida ay u diidan yihiin dhammaan heshiiskii Kampala iyagoo dhinaca kalena sheegay inaysan marnaba aqbalaynin in baarlamaanka Soomaaliya loo diido xarunta ay ku shiri lahaayeen taasi oo sababtay in shalay baarlamaanka ay ku shiraan afaafka hore xarunta baarlamaanka dadweynaha Soomaaliyeed ee reer Hooley iyagu dibadbaxan dhigaya ayaa waxay socodkooda ka soo bilaabeen xarunta tareenada laga raacay magaalada Hague iyagoo ugu dambeyntii socodkooda ku tagay iridda hore ee daarta weyn ee wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Holland halkaas oo ay ku soo bandhigayeen dareenkooda xaaladda dalka Soomaaliya iyo sida aysan uga daadegaynin heshiiska Kampala dhinaca kale waxay dadkan iska soo xuleen Marwo Xamse Xuseen Hannoolaato iyo sidoo kale Ali Yaxya kuwaas oo warqad ka hadlaysa diidmada dadka Soomaaliyeed halka isugu soo banaabaxay gacanta u galiyay mas'uul dawladda Holland u qaabilsan arrimaha geeska Afrika gaar ahaan Soomaaliya kaas oo sheegay markii uu la kulmay Soomaalida mas'uulka ka ahayd Soomaalida kale ku banaabaxaysa halkaasi inaysan dawladda Holland ka warqabin heshiiska Kampala balse gadaal looga soo gudbiyay isagoo dhinaca kalena u ballan qaaday Soomaalidaasi inuu cabashadooda u gudbin doono shirka baarlamaanada Yurub ee dhawaan ka dhici doona magaalada Brussels ee wadanka Belgium waa kuwan dadkii Soomaaliyeed dareenkooda halkaasi ku muujiyay iyadoo dalkii halkaasi isugu soo baxayna ay amaankooda si weyn u ilaalinayeen ciidamo si gaar loogu talagalay inay ilaaliyaan dibadbaxaasi baarlamaanka darxumada lagu sameeyay oo laga xirtay maxay tacafiiskoodii laga xirtay waa uma dul qaadanayno ma yeelayno waa inaynu ka gilgelanaa baarlamaanku bulshadu wakiilka yahay isaga u shaqeeya ayagaan aaminsanahay iyagana waxaan ka codsanaynaa inay go'aan xalaal gaaraan oo ummadda ayagoo ku hadlayo codkooda ay garab istaagaan baan ayagana ka codsanaynaa Soomaaliya waxa la Soomaali baa horeyna u lahayd in muddaa imika Soomaali gacanteeda kuma yeelan jirin waxaynu isugu nimeeyeen isugu mudaharaadina waa inay Soomaaliya ku soo noqoto kaladeedu gacanta Soomaaliya gacanta Soomaaliyeed ku soo noqoto ragga Soomaaliyeed hadday maamulka wax ka bedeli waayaan Soomaaliya ka saari waayaan Soomaaliyeed oo wax baratay oo mutacallimada gabar Soomaaliyeed baanu dooranaynaa in yar baanu idin hal sanad idin siinay suuradan waxa ku sawiran waan arkaysiin islaan iyo laba caruur ah oo gaajaysan dhinaca kalena hooyo kala ku sawiran oo iyadana ilmaheeda baahan yihiin ummadan ha loo naxariisto meel walba ka naadinaa erayadan ummadan Soomaaliyeed ee baahan Sheekh Shariif waan arkaysan xalayto uu ka xumaa aslaada Farmaajo waad ogeydeen waa la khasbay lacagta la diga goynayaa baa la yiri lacagtaas lagu gumaystaa wadankii lacagta aan iska qarno ma doonayno marna dawlad shisheeye marna lacagta hal la bixiyo bulshada Holland degan Soomaalida degan Holland waxay sii wadi doontaa bannaanbaxan ma aha mid halkan kaliya ku ekaanay laakiin waxaan gaarsiin doonaa ilaa maxkamadan dambiyada dagaalka la horgeeyo dadkan tacdiidada dambiyada markasta ku sameeyna dadkii barakiciyay xaqooda dhumiyay baabi'iyay ummadaas oo dhan ilaa laga soo qabto bannaanbaxa saas uga soconaya magaaladan Hague aan aad uga xunnahay iscasilaadii ku timid ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaanu soo dhaweynaynaa kacdoonkii shacabka ka qurtay Muqdisho 9 Juun Soomaaliya waxa maanta muuqatay inaysan xor shacabka Soomaaliya taageeradiisa waa iska dhumiseen waa iska qasaabiseen waxaan idin leenahay ninkii habeen wax qabanayana daaqada laga tuuraya gumaysiga aan lagu doonimay sida ay wax u dhaceen iyo sida hadda wax loo sameeyay waanu ka xunnahay sababtoo ah gadaal baan laga soo wargeliyay buu yiri annagana qarash badan baan ku bixinaa oo uu ka mid yahay balastinka adinka aad bixisaan marka waxay yiraahdeen ogaada waan idinka qaadanay petitionka waa mahadsantihiin maxaa la yiraahdaa canshuurta la idinka qaado marka waxa ogaataan in wasaaradda ay warqadihii ay naga qaaday ay akhrin doonaan oo ay daraasaad doonaan kadibna waxay tagi doonaan Brussels oo ay ka sheegi doonaan macnaha shucuurta Soomaalida Holland degan oo ay ka hadli doonaan
cabdiweli ibraahim garyare universal TV Hague Holland.